waan idin salaamaaw marar badan waxaad aragtay nin dhalinyaro oo naag uu raadinayay ama naag uu rabay ay ku dhaxday kuma rabo ama ay ku dhaxday xiriir baan ku jira ama ay waxuun u sheegtay marmarsiyo ah oo macnaheedu yahay kuma rabo adiga oo ku dhaxaya waan ka keensanaya anaa jacayl ku abuuraya kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegayno Cabdisamad Xaliya Cali oo dabcan dhawaanahan magacyo badan baraha bulshada marka looga bixiyay qabsadayna baraha bulshada in muddo ah oo dabcan muuqaalo iyo sheekooyin badan oo la xiriira dhanka dumarka iyo hasaawaha iyo guud ahaan arrimahaas ayuu inta badan ku caan baxay waxaa dabcan barnaamijka qayb gala ah Axmed Cabdi Maxamed oo isagana dabcan aan dhowr su'aalood ka weydiin doono ninkani oo Cabdisamad Xaliya Cali loo yaqaano aan soo dhaw ninkan fikrad noocee ayuu markaa aaminsan yahay adigu si aqoon muu leedahay runtii intaan horta bal fikradu aaminsan yahay Cabdisamad Xaliya oo haweenka uu ka aaminsan yahay iyo aragtida uu soo gudbiyay intaan ogalin ayaa waxaan rabaa inaan aan ogaano anigu waxaan ka aqaano isaga taariikhda ahaan Cabdisamad Xaliya horta Cabdisamad Xaliya waa nin saaxiibkay ah oo runtii kamid ah asxaabta iyo dadka aan aadka isugu dhaweyn waxay soo kay dambeysay waan filayaa 2016 ilaa 2015 meelahaas aan u maleynayaa ilaa iyo 2000 iyo ilaa 2013 waa isnaqaanay Cabdisamad Xaliya markaas oo aan joognay dalka Kenya qaasatan xawli joognay xiriyaha qaxootiga ee Dab oo maaragtay aniguna markaa aan ka shaqeynay hawlgalay isagana wariyaasha aan maaragtay wada hawlgallo oo halka ka wada shaqeyno ayuu isna kamid ahaa Cabdisamad nin dhalinyaro ah aniga markii ugu dambeysay aad u wanaagsan asxaab aan nahay baa maaragtay buu ahaa 2015 bishii December 17keedii baan anigu waxa u soo wareegay dhinacan iyo Soomaaliya markaas oo imaaday magaalada Dobley halkaas oo markaa xilliga aan ka ahaa wakiil wareedka ee Jubaland TV uga soo warrama deegaamadaas Jubbooyinka sida Afmadow iyo deegaan Dobley iyo deegaanada la midka ah xilligaas horta anigu xaggan aan u soo wareegay wixii ka dambeeyay xiriirkaygu wuu yaraa wuu iska yaraayo xiriir badan maana lahayn laakiin dhowr jeer baan waxaan ku wada xiriiray maraan escape aan ku wada hadalay oo arrimo ka sheekaysanay waa jirtay mar kale oo anoo Muqdisho jooga 2017 intii markii la doortay madaxweyne Farmaajo anoo Muqdisho jooga ayuu maaragtay aan iyadana wada xiriirnay oo 2017 bishii July bay ahayd anoo xagga joogno wuxuu ii soo diray aniga u baahday loogooyin iyo waxyaabo noocaas ah marka inta Nairobi iga soo sameeyay ii soo diray nin aan aad isugu wanaagsaneyn oo saaxiib aan nahay runtii aad isugu dheer baa ahayd barnaamij waxaan garanayaa aan wada wadi jirnay aan dhowr jeer soo wada saarnay oo dhadhaab aan ka soo diri jirnay oo goobjoog warbaahinta goobjoog aan u soo diri jirnay xilligii saxan uu joogay wariye Cabdisalaan Cabdinaasir saxan saxo hadda BBC jooga uu joogay aan maaragtay aan wada diri jirnay labadayadu intaan wada duubno markaan dhadhaab joognay oo barnaamij aan maaragtay toddobaadka iyo dhadhaab aan maaragtay u bixinay marka nin aan saas isugu fiicnayn oo runtii buu ahaa bariyahan dambe unba waxaa arkay TikTok iyo Facebook iyo wixii ninkii oo qabsaday oo ka hadlaya marka arrimo ku saabsan haweenka iyo haweenka maaragtay naagta xiriirka la sameynayso yay maaragtay iska ilaali ka fogow daanyeer ha noqonin iyo barnaamijyo noocaas ah marka waa isku dayay hadda qudheeda inaan la hadlo oo aan raadiyo runtii ima suurtagelin Facebook friends aan ahayn Facebook waa ka raadiyay saaxiibkay inaan weydiiyo oo dhaho war Cabdisamad maxaa jira maxaa isbedelay waxaan maxaa ku kalifay marka
imay suurtagelin ilaa haddana waan raadinayaa inaan bal ninkaa dhalinyarada ah aan saaxiibada nahay aan bal ogaado bal arrintan salkeeda uu hawado iyo ololahan uu wado bal salka meesha ku hayso inaan ogaado oo aad maaragtay aan arko ayaa maaragtay waa isku dayaya cabdisamed marka sida ogaalkeeya markii anigu aan xaggan usoo kacay Soomaaliya isaguna xilligaasu maaragtay Kenya sii galay Nairobi sii aaday mar soo ka shaqeynaya RTN STM buu la soo shaqeeyaan maranaya sidoo kale horta RTN waa hubaa laakiin STN ma hubo haddana wuu ka tegay qolyo kale oo haddana wuxuu la shaqeynayay oo dhinaca saxaafadda ku dhex jiray oo qolyo oo Kenyan ah buu la shaqeynayay ku dhex jiray intaasaan horta anigu macluumaadkii Cabdisamed Xaliya aan ka aqaano nin fikradan iyo waxyaabahan markaa ku jirayna dee muu ahayn laakiin wax gadaasheed ku imaaday bay ahayd aad iyo wax kaaga dambeeyay ahayd waayahay Cabdisamed Xaliya dabcan social media ama baraha bulshada aad buu hadda caan uga noqday oo dhalinyaro badan baa ku xiran oo dabcan wuxuu sameeyaa xitaa mawduucyo ama barnaamijyo oo markaa dhalinyarada si live u soo wacaan xitaa oo TikTok iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee social media uu ka soo galaa oo dhalinyarada waxa uu sheegaa inuu ka xalinayo ama uu talo ka siinayo dhanka gabdhaha kale ama inay wax beeqaamsadaan dhaqaalahooda bal fikrad ahaan maadaama adiga aqoon gaar ah u leedahay in muddan aad soo shaqayseen oo dabcan dabeecadihiisa iyo waxyaabo guud aad fahansan tahay barnaamijkan iyo ololahan hadda uu wado maxaa ku riixaa is leedahay niyow anigu horta barnaamijkan haddaan fiiriyo anigu Cabdisamed waxaan isdhihi karaa laba masalo mid baa ku kaliftay barnaamijkan in uu rabo in dee soo caanbaxo dad badan social media dadka waa waalay dhibaato booyin badan buu geysto dadkii waxaan wax la yiraahdo in dadkii la daawado fees ay helaan maaragtay la barto caan ay noqdaan bay dad badan raadinayaan kuwo marka qofku inuu marka la imaado wax dadka ka yaabiya si loo daawado waa iska suurtagal inay taas arrimo noocaas ay salka ku hayso dunidan dad kale oo fikrado kala qaba way jiraan waxaa arki jiray dee haweenka oo dad u ololeeya ay jiraan oo ama ururaha noqdaan ama dowladaha noqdaan ama yahay xuquuqda haweenka ha loo ololeeyo dee inay iska jirto fikrad leeyahay raggii mataqaanaa iyaga u dhowda mushkiladooda ha laga hadlo oo dee hadda ninkan wuxuu hadda fikirkiisa markaa fiirisid wuxuu yacni waxaa arkaysaa dad laba qof kasta oo rag iyo dumar oo jinsi oo dhex mara adigoo xiriir dhex maraya ayuu horta aada uga hadlaa wuxuu ku leeyahay gabadha haddii aad shukaansanaysid kaar ha u dirin hadday gaari kula raacdo bajaajta adigu ha bixinin waa inay iyana inteeda bixisaa adiguna intaada bixi haddaad cafeteria wada fariisataan koobka shaaha adigu iyadu keeda ha bixiso adna kaaga bixi yacni wax barnaamij noocaasa soomaaliduna dee dad wax isiiyo oo isi sooriyeeyo oo mataqaanaaye iswanaajiyo oo waxa weeyaan inta badanna markii dee raggeenu annaga dhaqanaan leenahay soomaaliyaan nahay dhaqanaan leenahay dhaqanka waxay tahay dee ninka raga in uu mar walba uu isagu wax bixiyo oo dee gabadhu mar walba ninka raga ninka ay ku tiirsan tahay oo ninka raga uu wax siiyo gabadha wax ka bixiyo wax u hadiyeeyo dee dadku labada qof hadday xitaa isjecel yihiin inagoo xitaa iyadoon dadka waxba ka dhaxaynin oo aniga saa aaminsanahay aan qofka waxba ka dhaxaynin oo xiriir ka dhaxaynin baa wax la isu hadiyeeyaayo maaragtay hadiyad la isi siiyaa guryaha wax la isugu keenaa anu maanta markaa laga yaabo inaan adigu wadaniyo oo halkaan wada joogno oo meel kale aan ka imaanayo inaan dhaho saaxiibkaa wax u gee ama gabadhii meel eblaayo ood maaragtay dee si isku fiican tihiin dee wax u gee ya dee wax dhici kara laakiin fikradan hadda ah yacni ninkaan horta annaga nolosheena dhan haween baa ku hareeraysan tusaale ahaan anigu waxaan ahay tusaale aabba ahay gabdhaan dhalay gabdhaa ila dhashay gabdhaan kalaa mas-uul ka ahay oo dee tii aan qabay iyo tu kalaba intaba intaasoo dhanba way igu hareeraysan tahay oo tii dhashay baa maaragtay iyo tu kala dee wax badan habaryarahay eedooyinkay dhinac walba yani markaa fiiriso yani dee waxaa kaa xiga haweenaa kaa xiga marka lama dhihi karo dee haweenka ha la gooyo wax suurtagala macquula ma aha laakiin hadda fikradahiis waxay u badan yihiin sida aan arko
yacni wax kala fogeynaya labada qof oo xiriirka leh bini aadankuna dee xiriir kama maarmo inuu wada socdo inuu wada sheekaystaan inay ya dee kan lagama maarmo haye marka dabcan marka loo eego Ahmedow guud ahaan dhanka dumarka iyo haweenka ama dumarka iyo ragga oo kale marka loo fiiriyo waxaa inta badan isaga soo qaata oo tusaalooyinka usoo qaata ay kamid tahay in gabadha ay inta badan gabdhaha qaar ay ragga ku daneystaan oo kale qaar badan ay ka qaataan oo hadhow dambe aysan waxba la qaban oo kale uu inta badan tusaale usoo qaata oo dhalinyarada uu su-aalo badan ka weydiiyo yani guur ma soo martay inteed soo ahayd xitaa kaftamo qaar waxaa jira ama erey qaar waxaa jira u adeegso daanyeer ma soo ahayd inteed sano daanyeer soo ahayd oo kale yani oo lacag laga soo qaadan jira camal buu ula jeedaa ama daanyeer lacag bixinaya maaragta adigu ama aad bixin jirtay dabcan laakiin ku weydiiyay daanyeer xitaa daanyeerka lama dhihi karo may dabcan daanyeer ma soo ahayd sababtoo qofku bini'aadan taa lama dhihi karo may dabcan asaga in la weydiiyo horta aad u macquulsan su-aashaas iyo wuxuu ula jeedo laakiin sida asaga fikradaan u wato waxay tahay wax bixinta iyo qofka inuu dhega nuglaado oo markiiba uu wax farjiyo oo isheegay gabadh uu telefoon u gado lacag ka bixiyo guri kara ka baalkiyo laakiin fikradan ah in qofka gabadh uu shukaansanayo ama uu la haasaawayo ama uu xiriirka ay kala dhexeyso intuusan guursan ka hor inuu san wax siinin oo uu lacag waxba ku bixinin hadday weydiisay haddaysan weydinin fikradda aad ma la qabtaa niyo anu fikraddaa lama qabo cabdisamad ka hortiis dee raggu weligood xiriir way lahaan jireen gabdhana waa shukaansan jireen dad way doonan jireen ragga soomaaliyeed dee gabdhaha xooluu ka bixin jiray yarad buu ka bixin jiray dadku waa wada socon jireen waa la wada shukaansan jiray dee laakiin markii miyiga la joogay oo baadiyaha la joogay dee waxaa laga yaabaa in dhaqanka hadda magaalada ka jira oo ninku dee inuu gabadh meel u casho geeyo inuu maaragtay wax u diro inuu wax siiyo dee waxaas maaragtay waa meesheeda qofku nin hadduu wax la baxana dee mataqaanaaye waa isagii xornimadiisa aan cid xoog kaaga qaadaysa ani ma aaminsana qofna gabadha xoog waxba kuguma laha qofka waa qof aad xiriir leedihiin shukaansataan haddii wax aad ku dhaanto oo awood aad dhaanto waa sii kartaa waanaad mataqaanaa haysan kartaa waxaaga adaa iska leh waa gartay ma fahamtay laakiin anigu ma arko in ay tahay inay waxaa weeyaan qofkaa samaynaya isagu sidaas kolley ujeedo unbu leeyahay ilaa iyo hadda wax dabcan kasoo horjeedsaday fikradihiisa si gaara mucaarad ugu sameeyey ama inay dhibaato ku tahay ma jiro marka laga reebo dumarka ragga dhalinyarada aad bay usoo dhaweynayaan oo fikraddaas inay fikrad tahay oo ula soo daaya xitaa dadka qaar ay sheegayaan marka inay xaqiiqo tahay oo dhanka ragga ay fikraddan in muddo ay sugayeen ma isdhihi karaa nio horta haddii saaxiibka caannimo u geysay waxaan kula talin lahaa inuusan waxaas wax kala ilaahay oo maaragtay badiyaa jiree inuu wax kale ka doorto oo doonto ilaahay maaragtay sababtoo oo bini aadan dhexdooda inaad ka shaqayso isku dirto ma wanaagsana bini aadankana ilaahay isu abuuray rag iyo dumarba haddaan ilaahay isu abuurin adduunkan ma wada keenay midkood ku keeni lahaa inuu ka doorto waxaa kale oo aniga mataqaanaa iiga dhibaato badan oo runtii aan dareemayaa dadku way ka falcelinayaan dadkii isaga keliya ma caynayaan laakiin waxay caynayaan waalidkii iyo maaragtay hooyadii isaga dhashay iyo bay maaragtay qaarkood ay gaarayaan oo siyaabo kale dee qofkii way la gelaysaa sababtoo ninka qofka jinsi markuu wax ka sheego waxay u aaminayaan haweenku inuu ninkaani maaragtay iyaga uu maaragtay si gooni u duraayo waa target yani gooni ah yani in si gooni u beegsanayo marka arrintaa qudhiisa dee inuu intaasoo qof mar waalidkaa ay soo caayaan waa arrin xanuunkeeda leh iyo dhibaatadeeda runtii aniga maaragtay midaan raalli ka noqon kara ma ahayn aan yani shaksiyan markaa iska warramo anugu saaxiibkii anoo garanayo wallahi si gooniya uga damqaday iyo waxaa kuma arkin laakiin haween kale waxay ka hadlayeen in cabdisamad yani sidiisa iyo wuxuu samaynayo inay maaragtay wax wanaagsan ahayn inkastoo aynan markii de iyadoo gabadhaas wax caya ula jeeda aysan ahayn cay ka ahayn laakiin haddana ereyada qaar iyo waxyaabaha qaar markii la samaynayo oo kale camal yani wax badanoo waxaa imaanaysa aan wanaagsanayn yani in lagu dhaho garac baa tahay in lagu dhaho
maaragtay waxyaabahaas oo kale wax fiican maaha mogtahay waxaana waxay ku imaanayaan waalidkii ku dhalay waa ay saameynaysaa taas waxaan jeclaan lahaa saaxiibkay inuu arrintaasi ka waantoogo iska dhaafo oo maaragtay uu maaragtay halkeedaas uu kaga haro axmed aad baa umahadsan tahay waa hagaag daawadayaal inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aan ku eegeynay cabdisamed xaliya cali oo markaasi dabcan baraha bulshada dhawaanahan aad uga soo ifbaxay oo dhalinyarada gaar ahaan ragga markaa kuwaaniya ama ku wacdiya in ay markaa iska ilaaliyaan waxyaaba badan oo dhanka dumarka ah oo u sheegay inay caqabad badan markaa ku tahay axmed cabdi maxamed ayaa barnaamijka ila falanqeynayay intaan ku kulmayno barnaamijkiisa ayaa nabadgelyo